iyagoo ay fooda nagu soo hayso munaasabadda ciid ul adxa ayaa magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose waxaa laga dareemayaa u diyaar garowgii ugu dambeeyey maalinka ciidda telefishinka koonfur galbeed ayaa u kuurgalay sida looga diyaar garoobayo munaasabadda ciid ul adxa intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan ayaa waxaan la kulmay dadweyne xaddhaaf ah oo u badnaa haween iyo caruur waa kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya ciid wanaagsan baa leenaa muslimiinta dhar baan u iibinay sarwaalo khamiisyaan u iibsanay muslimiinta ciid wanaagsan baa leenaagoobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaa ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ganacsatada dharka iibisa ayaa koonfur galbeed t v u sheegay sida tan waxyaaba ahayn waxaa ka mid ah dharka rogga dhanka sudadka nooc baan ceynba cayn ahaynaa cabaayadaha gabdhaha oo ceynba cayn ah aad iyo aad bay dadka dharka u gadanayaan ciidan iyo ciida kale waxaad moodaa inay isku mid tahay maasha allah alxamdulilah ciidda si fiican bay noo soo dhoweynaysaa si fiican ayaana noolaa wax noolaga iibsanaya caruurta iyo haweenka iyo dumar maxaan ku dhahay iyo raggaba way noo imaadaan dharkoodana waa iib dhammaan islaamka meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciideeda kale ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno si gaar ah waxaan u salaamayaa caruurtayda oo jooga kala jooga nairobi iyo south africa maxaan ku idhahday dhammaantood waxaan leeyahay aabo ciid mubaarak magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose oo caan ku ah xalwada maadaama ay ciidda fooda nagu soo hayso waa sidee goobaha lagu iibiyo xalwada milkiilaha goobtan aan ku suganahay ayaa iiga warbixiyey arrinkaasi maasha allah aada weyn aada weyn dadkuna aad bay u iibsanayaan kastamarku marmar ka dambeeya waa sii kordhayaa labaduba aad baa loo gataa xalwada buskudka doolshaha toortada maalmaha ciidda ay ugu sii daran tahay weliba waa yoomul farax dadku dhan ay isku wada ciidayaan nin walba uu jecel yahay inuu familkiisii iyo qoyskiisii ku casumo waxyaabaha macmacaan yacnii kaga hortago ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak si kastaba ha ahaatee munaasabadda ciid ul adxa ayaa kusoo beegmaysa iyagoo qaxooti aada u tiro badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada kismaayo kuwaas oo kasoo laabanaya xeryaha qaxootiga ee dhadhaab maxamed saacid adce koonfur galbeed t v kismaayo